السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وسoo dhawaada Alkhaliiji aa mar walba kala socotaan barnaamijyada multimedia iyo graphic design iyo horumarinta barnaamijyada. Waxaan bilaabi doonaa insha Allah complete Adobe graphic design. Qaybta koowaad aan qaadan doono xawaaye graphic design-ka Photoshop-ka. Aan waxaan rabnaa course outline. Waxa walba markii la bilaabayo jadwal ka bilaabanayo iyo jadwal uu ku dhamaanayo. Jadwalkaas markaan samaysano waxaan noo fududaan doonaa insha Allah sida fudud inaan cashirka u qaadano. Waxaan rajeynaa in walbo PDF-kan groupka hadaa kusoo biirtid Telegram-ka ama WhatsApp groupka waxaan soo dhigi doonaa groupka inaan wax walba isharsiya inaad ka qaadan doontid insha Allah. Mar walba description-ka ayaan kusoo qori doonaa groupka saa u heshid warbixinada update-ka resource-ga meelahan inaan ku wadaago diyaar ah insha Allah. Channel-keena fadlan subscribe, like, share channelka kaliya waxaa ka xigta baralkaasi inaad subscribe aadid kadibna notification-ka aad furatid. Qaybta koowaad aan rabnaa graphic design-ka. Graphic design waxa waaye in xiriir lala sameeyo qoraalo iyo sawiro la isku daray ayaa waxaa kasoo baxay design. Tusaalaan slide-kan waxaa noogu diyaarsan sawir, designo, qoraal, logo, waxyaabahaas dhan aan ugu diyaarsan meeshaan. waxyaabahan la dhahaa graphic design communication-ka lagu sheegay waxa waaye wax yar concept lagu sheegay qoraal badan aan diyaarsan. qoraalkaas waxaan kusoo koobay keliya loogada, magaca maadada iyo wax yar oo information yar aniga ugu saabsan aan kusoo koobay. adigna waxaa samayn kartaa sidaas oo kaleete. graphic design waa communication of xiriir lala sameynayo. qoraal lagu siiyay iyo sawiro inaad isku keydid kadibna wax micno leh inaad kasoo saartid. waxaan rajeynaynaa fahamtid graphic design ku yahay. waxaan rabnaa saddexda program aan baran doono waa Adobe Photoshop, Adobe Illustrator iyo Adobe InDesign. saddexdaas waa course project socon doonta insha Allah muddo bilooyin iyo waqtiga waxay ku xiran tahay sida jadwalka uu noqdo culaysa hadaysan imaanin insha Allah. rajeynaa inaa si fiican kala socon doono. qaybta koowaad Adobe Photoshop waxaan ku baran doonaa insha Allah waad arki doontaa course outline-ka. waxaan arki doonaa insha Allah Adobe Photoshop waxa waaye sawirada designs-ka pixels ah loogu talagalay. Adobe Illustrator waxaa loogu talagalay factor quality ama factor design sida logooyinka iyo waxyaabahaas loogu talagalay. laakiin waxaan kasii casirsan Adobe Illustrator. midka xiga waxa waaye Adobe InDesign. Adobe InDesign waxaan ku baran doonaa sida buugaagta, joornaalada, magazines-ka waxyaabahaas sida loo sameeyo ayaan arki doonaa insha Allah. waxaan rajeynaa iyagana inaad si fiican ugu faa'iidaysan doonto oo wax badan adiga kaa maqnaayena inaad fahmi doontid haddii alle. mar walbana waxaan dejin doonaa insha Allah waxay cashirka la qaatay dib u sameey war celi. waxaa jira farsamo yar oo ardayga ama qofka baranaya graphic design-ka sidee u baran karta. waa dad waxa waaye muuqaal tutorial-ka hadaad daawatid. midda labaadna waxa waaye boostida ama sawir soo dhigo dib inaad drawing inaad dib u samaysid sawirkaas. dhowr mar hadaa isku daysid waxaa samayn doonta sawir adiga qabiiskaan ama qayb ugu hoosey aad bilaaysid yaqaan intaas loo samaysid qof buuxa graphic ku fiican wax wada. laakiin haddii principles iyo oo wax badan uma suurtageli doono insha Allah inaad sii wadid graphic design. waxa waaye brainstorming, maskaxdii inaad curisid ama maskaxdaada wuxuu ku jiro inaad dib usoo saartid banaanka cadkeyga aa loo yaqaanay graphic design-ka. waxyaaba badan uu sameeya waxaa kamid ah waxyaabo aan macno lahayn inuu macno u keeno. tusaalaan sawiro iyo waxyaabo animation ama waxyaabo effects wax qordan lasku keenay. tusaalaan sawir waxaa arki doontaa cashirka intuu socdo sawir difference kala duwan isku keenayo oo haddana laga dhigayo sawir hal xab ah. badanaa waxaa la sameeyay marar qaarkood dadka bandhig qabsanayaan dhowr sawir kala duwan hal meel isku keenay. markaas waxaa laga soo saaraa design aad u qurux badan insha Allah. waxaan rajeynaa inaad fahantay graphic design. course outline-keena u galno qaybteena koowaad ee insha Allah. qalin warqad soo qaado. waxaan rajeynaa insha Allah koorsadana markaan bilaabatid meesha ugu bilaabanaysa insha Allah waxaana noqon doontaa
cashirkaan ku arki doonaa haddii ala idin sida bilaaban doonto ugu dambeeya ayaa faahfaahin guud ka bixin doonaa. Qaybteen koowaad ama koorsada waxaa loo qeybi doonaa 3 qaybood. 3 qaybood waxaa waaye qaybteen koowaad hadda arki doono insha Allah. Introduction phase 1 waxa waaye introduction to graphic design. Graphic design ka maxaa waaye tools in workspace. Toolsyada lagu shaqeynayo iyo meesha space lagu shaqeynayo sida photo editing, photo sawira in dayactir aan ku sameeyno ama hagaajin badan aan ku sameeyno oo wax aan ku darno wax aan ka bixino. Meesha ugu muhiimsan aan fahmi doono insha Allah waa photo editing. Qaybta labaad aan gali doono insha Allah waxa waaye course project. Course-aan waxay ka kooban tahay branding, campaign dhammaystiran aan ku sameyn doono insha Allah diisa ID card, business card, invoice, booknote and coverkiisa iyo xariijimaha buugaagta lagu sameeyo oo inta badan waxaa loo sameeyaa annual promotional kambaniyada oo daawacaada badana way adeegsadaan. waxaa kaloo jira invitation cards kaararka waxay in bandhig markeed sameynaya ama aroosyada wax walba markii xaflad la qabo barnaamijkaas loo yaqaano invitation cards. waxaa kaloo jira flyer design. Flyerka inta badan waxaa loo adeegsadaa sida kambaniga cusub yahay ama kambani u jiri in warbixintiisa hadda waxaa jira shirkado cusub. shirkadaas waxay u baahan yihiin design loo sameeyo warqad yar ee fure oo xogtooda kooban lagu soo bandhigay loo yaqaano flyer design. insha Allah qaybtaan waxaan rajeynayaa inaad fahantay oo aad ka soo fahmi doontid. qaybtaan waxaa xiga waa course continue oo qaybtaan wax kala tacsiilnay flyerka markaa ka baxno. waxaa kaloo iman doonaysa workshop design, designada barashada istaambada waxa la warqada marka sida la tago oo la saxiix istaambada loogu dhaqmo all up design qorka standiga ah oo la istaajin xafladaha markii la qabo ama kambaniga qaybtiisa dhigayo loo yaqaano wala. waxaa kaloo jiro inta badan arki doono board waxaa arki doona insha Allah haddii aan idmo xaflad markii la qabo ama kambani cusub wax sameynayo qaab loo shaqeynayo. waxaan kaloo arki doonaa insha Allah calendariska waxaa loo adeegsadaa inta badan kambanigan ana promotion annual lah waxaas sidoo waxay loo sameynaya project brandingka kambaniga sanadlaha markii la gaaro oo ku sameynaa buugaag qalimoon calendar qeybiyo macaamiishiisa uu siiyo sida xogta haysiin wariga warb iyo xabis ward oo bawrba geena magaciisa la aqoonay kana it is adoin ayadina sameyno envelope oo Allah qadaha xawaasi waa qanda kidinayo ayadina sameyn doona insha Allah. waxaan ka doonaa Allah infographic waxaa la qoraalo oo saalaan koorsadan project design policy malo shay iska dhex baxay shay wareega amnisan course for project one phase oo xamu phase 2 after phase 3 oo qayb ugu dambeyso waa qayb social media Facebook oo iga birta saxda loo yaqaano profilkiisa iyo coverkiisa isigaasa saddex habeenaad Instagram waa WhatsApp ina sida hadda kan ayado intaan sameeyay la waxa Twitter ka cabirkiisa goori waa sidoo sameyn doona insha Allah. Alkhaliiji qof tani qof profil ilos كتب فلوس داس قبل أصلا تذكر ما هي كان بيشلو وكامبين تدو ووب ديزاين ووب سايت أنتي مع نادي إلا إنفلونين إيش وقدم بيش قاب كديزاين حاله وشبابك أسوي ديزاين ويب سايت أنت هذا زوجي وخافك ويتشال هاي أين أكتب إيش هذا أقصد الجنرال كنا إن شاء الله وشو بيو أصحاب تدري جالسين ويدهم مركلة يعيش الكلام بلا شيء. السلام عليكم ورحمة